kumanaan shacab Soomaaliyeed ah ayaa maanta lacago faa'iido ka qaatay xarumaha Camel Group of Company ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Xarumaha kambaniga ee ku kala yaala wadada Makka Al Mukarrama degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda KBB iyo xarunta suuqbacad ee magaalada Muqdisho, ayaa dhammaantood maanta dadweynuhu waxa ay ka qaadanayeen ama ay ka qaateen lacago faa'iido ah oo ka dhashay maalgashi ay horey ugu sameeyeen kambaniga Camel Group. Sidoo kale, xarumaha Camel Group of Company ay ku leedahay magaalooyinka Baladweyne iyo Balad Xaabo oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Gedo ayaa maanta shacabka ku nool magaalooyinkaasi waxa ay ka qaadanayeen ama ay ka qaateen lacaga faa'iida. Sidoo kale, waxaa hawlo xoogan oo shaqo ay ka soconayaan xarumaha Camel Group Company uu ku leeyahay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Kismaayo oo ka wada tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa xusid mudan in iyadana ay hawlo shaqo ay ka soconayaan Land Company uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi oo ay ku nool yihiin Soomaali badan. Shacabka maanta lacagaha faa'iidada ka qaadanayay xarumaha Camel Group Company ee magaalada Muqdisho oo qaarkood la hadlay TV-ga Shabelle ayaa sheegay in bil kasta xilligan oo kale ay lacago faa'iidada ka qaataan kambaniga Camel Group. Kambanigan oo u xifdiyay una damaanad qaaday lafaha lacagaha ay maal gashadeen, iyagoo intaasi raaciyay in kambanigu uu wax badan ka bedelay dhaqaalaha qoysas badan oo Soomaaliyeed. Waxa ayna xuseen in Camel Group Company uu leeyahay damaanad la hubo uuna wax badan uga duwan yahay kambaniyada ka jira dalka, iyagoo ay bogaadiyeen hawsha uu shacabka Soomaaliyeed u hayo kambaniga Camel Group. Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Camel Group of Company. Waxaa shirkadda aan ka mid ahay muddo oo 3 sano ah, soo galay labada guniste sababa bishii 11-aad. Ani ardaynimo soo maray, dadka maalgashiin waa ka mid ahaa. Dabcan waa dad 100% aamini karo, waana kolay dad aad u wanaagsan, soo dhawaynta ku fiican yihiin. Wax xumaan haddaan ka sheegay shaksiyan aan wadaa. Maba ku biirin buu kuwa kale, waana mana aamini. Yaasiin Carabow Axmed oo ka mid ah howlwadeennada Camel Group of Company oo la hadlay TV-ga Shabelle ayaa waxa uu sheegay in kumanaan qof oo ka mid ah macaamiisha kambaniga ay maanta xarumahooda ku kala yaala Muqdisho iyo gobolada dalka ay ka qaateen lacago faa'iido ah, isagoo xusay in Camel Group uu yahay kambani leh damaanad la hubo kana go'an tahay maamulka kambaniga dardargelinta hawsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ugu cadeeyo wadanka Soomaaliyeed inay maanta aadada ku beegan tahay 5/3/2020-ka inay ku beegan tahay maalintii aan sii jirnay lacagtooda faa'iidada ah, ayadoona wax dhib ah iyo wax caqabada aysan ugu dhicin ilaa yaamaadisa, ayadoo si siman oo qaadanaya dhammaan barandiyada kamar meelkaas ay ku yaalaan haday tahay xarumaha Muqdisho, qaybaha kala duwan, haday tahay dhammaan gobollada sida Galbeedweyne iyo Balad Xaawo. Alhamdulillah, kulayto ma filayo maanta in qof customer ah wax cabasho ah oo naga muujinayo ay jiraan, ayada nin kasta maanta oo farxad iyo wixiis raaxayn aan ku qaatay. Qof kasta oo noo imaadaa si wixii update ahna aan ugu sheegno, wixii aan soo korino aan ula wadaagno, dan wixiisana aan u siino, asigoo ka warqaba kambaniga inuu furan yahay, in xaalihii wixii socdaa naftigiisa oo maxala aan loo sheeg aan loo sheekeyno wax kasta oo goobjoog u ahaa. Lacagtina kashka ku qaato. Waxaan ugu duwanahay wax badan kaga duwanahay haday tahay dhanka maxallaha amaanadoo kaleeto, in maxallaha intaas aan qornay muddo 3 sano ah ayaan soo shaqeynay. Intaas marka ma jirin ilaa hadda qof customer ah inaga cabanayo ama inaan maxallaha lacag ka luminay ama in maxallaha wax cabasho customer ah. Haday tahay taas, haday tahay dhan kale oo ah wax loo yaqaano milkiyadda oo kambaniga leeyahay kaleeto, wax loo yaqaano asset kambaniga. Umaleymahay shirkad fork samaantay ka shaqeysa, haddana leh maxaan lahay hanti muguurta ah. Alxamdulilah, kamar waxaas una way madaxa banaan tahay guryaha weyne kula wadamanka aan Mukarrama, marka intaasna waa kaga duwanahay kambaniyada kaleeto. Sidoo kale, waxaa TV-ga Shabeelle la hadlay maamulada xarumaha Camel Group ee degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda KBB iyo xarunta suuqbacaad, iyagoo sharaxaad ka bixiyay qaabka ay hawsha ugu socoto xarumahaasi. Camel Group of Camel qaybteeda KBB maxaamiisheena shaftala waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan soo dhawaada. Maanta waa maalintii lacag bixinta
إن شاء الله سي محقورة وقيمة أبداً أن يكسرونينا Welcome to Camel Group of Camel مانتو حانو بلاضي لعكتي بي منتقي فايدة إلى هايين بدكي مالغشتي Camel Group of Camel مانتو حانو بحانو سعطة سيئة بوهر سريسو وحانو فلها إن بدكي كل إكستانكي لعكتو بوهرين فايدة وصوبحري Camel Group of Camel xarunta Camel Group of Company ay ku leedahay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lacag faa'iido siisay shacabka ku nool magaaladaasi oo horey u maalgashaday kambaniga Saciid Ismaan Nuur oo ah maamulaha xafiiska Camel ee Baladweyne ayaa ka warbixiyay qaabka ay maanta u bixiyeen lacagaha faa'iidada ah mar walba waxaan u heelanahay hadeenu nahay maamulkii Camel Group Company qaybteeda Baladweyne inaynu xaqab tirno daboonana baahiyaha maalgelineed iyo mid faa'iido ee ku xeeran Camel Group Company ee sa ognaa Camel Group Company xarumo far badan ay ku leedahay wadanka dacalada gaar ahaan gobolada Gedo ee Jubbada hoose iyo caasimada xarumo far badan ku leedahay waxaanu mar walba waxay u taaganahay inaan u adeegno shacabka Soomaaliyeed ee adeega aan u qabaneyno mar walba waxay leenahay gacmo furan ku soo dhawaada iyo hawshi aad naga barateen iyadoo tayeesan mar walbana aan si joogta ah idinku adeegi doono haddii ila kara noqdo aad iyo aad aan idin soo dhaweeyna sidoo kale waxa xusid mudan maanta taariikhda ku beentahay 5ta bisha March inaan u madalsanahay bixinta lacagaha faa'iidada oo aan u bixin jirnay waqtiyadan oo kale hadii aan lahayd macaamiisha hore iyo macaamiisha cusub si aad arkeysaan ay hawluhu u socdaan sidii lagu talagalay 100% waxaan rajaynaynaa macaamiisheena mar walba inaynu maxay ahayd baahidooda maalgelineed iyo mid faa'iidaba aynu sidan uga barteen ay tayeesan ay inooga heli doonaan insha Allah sidoo kale waxa shacabka degan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay maanta xarunta Camel Group ee degmadaasi ay ka qaateen faa'iida lacago ay horey u maalgashadeen waxaana ay ka warbixinaya maamulaha xarunta Camel Group ee degmada Balad Xaawo Maxamed Ibrahim Farax kambeligan laanta Balad Xaawo waxa la furay muddo hadda laga joogo ila 4 bilood ka hor dii shaqooyinka aan u qabano dadkan customer-kana aad bay noogu amaaneen waxaana mahad Ilaahay ah waa kambaniga ugu horeeya oo balaha u jeedo oo ku shaqeeyo hanti uu isaga leeyahay ama hanti maguurta ah sida meelaha uu degan yahay kale nasiib kugu badan oo leena waa taa marka ummada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in ummada ay u maalgashanayaan ama ay u dhigayaan ay kala ogaadaan sidoo kale waxa hawlo xoogan oo dhinaca shaqada ah ay ka soconayaan xarunta Camel Group of Company ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose sida uu TV-ga Shabeelle uga warbixiyay maamulaha Camel Group xarunta Kismaayo Umar Maxamed Jimcaale oo la hadlay TV-ga Shabeelle inta ka sokow Camel Group of Company waxa ay ahayd mid ugu horeysay ee laga aasaaso magaalada Muqdisho ee dhismahan quruxda badan ee aad ku aragteen muuqaalkan ma ahan kiro ma ahan meel aan ku meel gaar ahaan aan codsi intaan dhiibanay la siiyay runti waxa ay ka mid tahay hantida maguurtada ah ee Camel Group of Company taas oo aan uga mahadcelinayn Allah subhanahu wa ta'ala marka labaad aan u mahadcelinayno maamulka iyo tiimka Camel hagar la'aanti iyo shaqadii ay qabteen in ay maanta sababteedu noqoto in Kismaayo looga howlgalo dabaqan quruxda badan ee aad u jeedaan hadii aysan jirin wada shaqeyn heerkan lama soo gaarin wax qabadka aan bulshada u qabanno runtii waa shaqo aad iyo aad u weyn waa mas'uuliyad waxaan xafidnaa oo amaanada bulshada noo dhiibteen aad iyo aad aan uga taxadirnaa kadibna waxaan siinaa faa'iido runtii Camel Group of Company intii ay shaqeynaysay aad iyo aad ayay dadku ugu diirsadeen wayna mahdiyeen insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa Kismaayo oo hadda bilaaw ah wixii laga bilaabo bisha 4aad xilligan xilligeed insha Allah ta'ala haduu Ilaahay yiraahdo in ay iyaguna mahdin doonaan Camel Group of Company oo kamid ah kambaniyada ka howlgala dalka muddo 4 sano ahna ka shaqeynayay ayaa maamulka sare ee kambaniga waxa ay balan qaadeen dardargelinta hawlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo xusay in kambanigu uu leeyahay damaanad la hubo Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle
مقدشو.